أهل السنة والجماعة أنو هشيس كان كو هشي نواك وحا صحيحي وزير كأرماء قدها يا شيخ شاكر طبعا قضاء قرأ وإذن أخرنا مقالة أنه واجوك تيني وحي قفه فدرال جرنة برطة وحي قفه ملكة لجرنة برطة وحا أقوه الرأي قضك كوادة سلوه لو كالسوني يجوي حسلون أو سور تقلي قرشرة دور شوين حر يا حلال وحا لغا مارمان إن هي أداها أمنية هير فدرال هي هير دولة قبلات إيه قل مدو أي سر رسمي إساقا كاشدان سويد أمنية عاصمة اللوسوم الرئيب إيه دولة قبلات كقل مدو قضب كاسوا كان لقابسي هشيس كان أيضا لقا عن بقى هذا أيو أفر بغلو عيدا نهو اسكو دفا أو سويد جرى أهل السنة والجماعة إيه حكومة دولة فدرال كا هل أديجيو إن ليراه قضب كاس وكاس أرن كان شهداء كتير دان قضب كاس وحكت جبيني وكاس ورق قضب كان كل شيء غرب إن إذا مدى دولة قبلات كقل مدو لو سمايو هنان كديوان قلنتا إيا حقسينتا سيدا مشاركة إيا أغبكا كلا إيضا إذن كي لغود دراي أو لغود دفاي إذن كفدرال كا كما حق دوانا كما أقب دوانا إذن كأهل السنة النوغين سدع إن إذن كحوق دالك الصوماليات كوا غارك أطوى بران أي الدنب إيا إذن كالنبات سبيدة إيا سردون كغرنك إيا إذن ماذا لديوان جليي إيا قلمدو لا إسكول دفو سيء أقوال هؤلاء جلان دجان كجلمود هذان نان سمين هنالو قبسم هذان سمين نان واس سمين هنالو صح أفر قيد قلب كانوا مهم هربينا دقي ستان إن قيد تكو يلا بعتنات إذا كحوج ذلك الصوماليات إذا كسيد جارك أطوا بران اللوية عن دنب iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Luusamareeb habbe hanmiya qabta marka dantaas ku heshii hadli meyno haday sanbixinmiya meesha geli karto ahla wasaa in agoonta ciidanka dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka أي هلان دريال دولدين أو وافية ولي وحفا لغا مغلا وحول ديمان قدب كالحاد وحال إسلقرتي إن مغالا در روسو مرهد لغا ديگو جوجل نمدين أي كسو قيب غلان رمان بيلاح ديگان كالغل مدود إيو قيبها بلشدة سيدة أضياشة دغن كا علمدا دمرك يا دليارادا شركاس وزارتو waxay u magacaawday gudi qabanqaabo oo aan u bixino gudiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug halkaan ay ka baxeen gurceel ay ka bilaabeen balanbal ay ku xijiyeen caabud waa huur shaxaraale gaalkacyo cadaado waxaan u maleynaa waxa ka dhiman قال مدوك تمانتا عن قعد على الكجري ويريه فرينا من هذا الجارسين والله يسوي معنا وإلا هشيو هشيس كاس وإنه نوح وجميع إن عن دور شوي إن عن دولة أقول اسمه قال مدوك لجوجا أنت هسي وقضبة كوساب سنة أمن جاي عيدا arrimaha doorashada doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug waxay ka dhacayaan magaalada dowlad goboleedka galmudug ee Dhuusamareeb
قدر جبي كرام ما هكاس سيدين وزارة أرمها جودها فدرال كي يديه هشي سينتا هي ملاحة دورة قبلات كقل مدو أيا سوما قعابة يقود دي فرسمو حريستا حل دبانا دو قولها وكيلة دا قل مدو قد دي قاس وليها قول هي خبرات معمول خبرات معمول دي سيدة هي دورة شوي لما قاري أرمها كلا مدنان تلا وقيب تسدحاد وقدم بيس إن دولة دا فدرال كي سوماليا أي ديبو فسحدو kalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda galmudug iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hanaanka maaliyadeed ee maamulka galmudug waa hawl bilaabatay oo socota in dawladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dawlad goboleedka galmudug si loo taabageliyo dawlad wanaag nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho horta qodobadan ku heshiinay waa 10kaas 10kaas qodobaan ku heshiinay waa la jabiyey waa la baal maray waa nala ku ballan furay kaliya waay hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinay la jabiyey reer galmudugo walaalayaalow xasan khayre darajo ka maqana uma soo doonan uu samareen lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan gabar inuu ka guursado iyo baayacmishtar inuu ka sameeyan uma imaan qofkana abaalkiisa duurka looma diro culummada iyadu hawl fiicanay soo qabteen 10 sano iyo 11 sano howl ah oo degaankan u aayay oo caawa shirkan inaan halkan fadhino nabadeeda ilaahay ka sukow ayagu ku abaal leh ahlu sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo soomaaliya dowlad goboleed ay noqotay meel ka gasho maahe intii yareedo ayadu ay u tala jirtaa loo dhaafo waxaan u maleynaa ayagana inaysan kale u noqonay degaankana aysan kale u noqonay haddii ay shalay samayd qab iyo samir ay lahayd aadmiga isula sarraysay soomaalida maanta joogta saluug badan baa ku dhacay soomaalinimadii saluuge dhaqankoodii suubanaa saluuge waddankoodiina saluuge qarannimadiina saluuge midnimadoodiina saluuge madaxdoodiina saluuge magacoodiina saluuge midabkoodiina saluuge afkoodii samaana saluuge ummaddan isi saluugtay inaanay ka sarrayn cidina allow sad rigeeda geli soomaalida maanta joogta xumaanta hasuulisi mahmahba waxay tiri ummadii tashan weyda waa loo taliyaa ama way istumaan mid kalaa waxay tiri taladan la ruugin waa lagu rafaadaa mid kalaa waxay tiri dadaan tawfiiq lahayni tala ma yeeshaan mid kalaa waxay tiri tala waa nabad waa mid kalaa waxay tiri dad tashaday waa tali karaan haajo kala taagan waxaa la yidhi ama tala keen ahow ama tala raac ahow mid kalaa waxay tiri tala walaalkii diide waa turunturooda mid kalaa waxay tiri tala xumo tolbiisay tigaadna yaraysay tashadaahu ma tiiro mid kalaa waxay tiri rag aan tala wadaagini aana ma wadaagaan mid kalaa waxay tiri rag waxa ugu liita ma tashade ma toshe ma tashiishe iyo ma tabcade waxaa la yidhi tala diid ma tanaado mid kalaa waxay tiri tashadaa ma qasaaro mid kalaa iyana tiri tabcadaana ma baahdo talada adigaa ku nool ummadii tashan weydana waa loo taliyaa kulmiya news network radio kulmiya kulmiya radio knn knn kulmiya news kulmiya bulshadu kulmiye news network waxay ku wargelinaysaa idaacadaha caadeystay baahinta goosgoosyada fariimaha iyo idaahyada idaacada kulmiye u diyaarisay dhageystayaasheeda iyo macaamiisheeda ganacsi inay ka waantoobaan
حقوق waa xuquuq u gaar ah idaacada kulmiye kuna bixisay maskax muruq iyo maal lama isticmaali karo fasax la'aan digniin hadaba warbaahintii aan ka harin falkaasi bililiqada ah waxaan la tigsan doonaa sharciiga dardaaran hadii aad dadaashiin waa diyaarsan kartiin dib ugu laabta naftiina ogow wax aadan lahayn kuma qancin kartid dhageystahaaga ee ku qanci waxaad leedahay gacansiin waxaan diyaar u nahay idaacaddii xayeysiimaha goosgoosyada iyo fariimaha ay samayso KNN naga codsato inaan caawin doono KNN dadaala wuu gaaraa KNN kulmiye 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 idaacaddu waa kulmiye